wafdi ka socda hay'adaha gargaarka ee qaramada midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulanaha la qaatay mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay kala hadlayeen abaaraha saameeyay dadka iyo dunyada ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Bay. Wariyahayaga Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray. Kulanka ku simaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta xafiiskiisa kula qaatay wakiilo ka kala socday hay'adaha gargaarka sida hay'adda cuntada adduunka WFP iyo hay'adda UNICEF ayaa waxaa sidoo kale fadhiyay wasiirro guddoomiyaha maamulka gobolka Bay duqa degmada Baydhabo iyo weliba xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka. Kulanka waxaa looga hadlayay ajendiyaal dhowr ah oo la xiriiray cudurrada iyo abaaraha ka dilaacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidii hay'adaha gargaarka ay u caawin lahaayeen kumanaanka qoys ee saameysay abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wakiiladii ka kala socday hay'adaha gargaarka sida hay'adda cuntada adduunka WFP iyo hay'adda UNICEF ayaa waxaa dhankoodii ay ballan qaadeen in sida uga dhaqsiyaha badan ay u soo gaarsiin doonaan deegaanada Koonfur Galbeed raashin iyo dawooyin ku filan si ay u yaraato baahiyaha cuntada iyo dawada. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyay waxay ka wada hadleen wakiilada ka kala socday UNICEF iyo WFP. Waxaa loo marti ahaan loogu yimid wafdi ka socday UNICEF iyo hay-adda WFP ee cuntada u qaabilsan adduunka. Hay-adahaasi iyo madaxda sare ee bini'aadnimada qaabilsan sida madaxa OCHA oo hore booqasho noogu yimid oo aan warbixin kala qaadanay iyo madaxa gargaarka caalamiga ee Soomaaliya ninka u qaabilsan Peter Clerk oo isaga iyo madaxweynuhu iyo guddiga abaarahaba ay soo arkeen dhibaatooyinka xagga shuganka iyo dhibaatada haysata dadka ay soo booqdeen, iyadoo baaqaas laga jawaabayo iyo qaylodhaantii tirada badnayd ee guddiga abaaraha. Waxaa maanta noo yimid wafdigaasi waxay ka kala socday UNICEF iyo muxuu ahaa WFP qaybta logistikada, mana ahayn dad u socday sidii wafuudi kale hore noogu imaan jirtay. Assessment ma ahayna, waxay ahayd waxa ay noo hayaan ayay noo sheegeen oo ay dadkan degdeg ula soo gaarayaan. Waxaana micnaha maalmaha soo socda insha allahu ayna soo gaarsiin doonaan maalmo 3-4 cisho waxaan ka badnayn ah hadday noqon lahayd biyo dhaamin, hadday noqon lahayd raashin noocyada rataa noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan tirada siday noo sheegeen, total ahaan ilaa 9,000 oo family inay ka faa'iidaystaan, qoys inay ka faa'iidaystaan micnaha maalmaha soo socdo, inay helaan daawo nutrition, muxuu ahaa biyo iyo cunto intaba inay helaan. Runtii aadaa ugu mahadcelinaynaa UNICEF, markii horeba shaqo fiican bay nala qabatay. Waxay gaarsiisay daawooyinka 3 gobolo maamulkan ka tirsan yahay. Sidaad ogtihiinna, weli maamulka Koonfur Galbeed maalinna kama fariisanin inuu dadkiisa ogaado dhibaatada haysato. Hadda waxaad ogsoontihiin in guddoomiyaha abaaraha aan u dirnay gobolka Shabeellaha Hoose assessment-igooda afgooye ay ka bilaabeen. Aan rajaynayno maalmaha soo socda inay u gudbaan xagga iyo marka iyo baraawe, duu Ilaahay naftinoo daayo. Siraaj Sheekh Saaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.